magaalada beedhabe ee xarunta maamulka koonfur galbeed saaka waxaa si rasmi ah ugu bilaabanaysa doorashada aqalka hoose. waxaa saaka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed ay iclaamiyeen inay qaban doonaan 3 kursi doorashadooda. kursiga ugu horreeyay ayaa haatan loo diyaargaroobayaa in doorashadiisa ay qabsoonto. kursigan waxaa ku fadhiyey guddoomiyihii golaha shacabka maxamed muuse sheekh cabdiraxmaan kursiga 182 ergadii dooran lahayd halkan hoolkan iga dambeeya ayaa lagu xareeyey. goor dhow ayayna doorashada si rasmi ah uga bilaaban doontaa. guud ahaan amniga magaalada beedhabe si aad ayaa loo adkeeyey, gaar ahaan wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed. TV-ga dalsan oo wararka doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed gaar ahaan kuwa yaala beedhabe si toos idinku soo daadihin doona waxa uu sidoo kale uu la wareystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed yuusuf cabdiqaadir baafo oo uu ka wareystay halkay waxu marayaan bilaabidda kursiga ugu horreeyay ee doorashada golaha shacabka ee saaka beedhabe ka bilaabanaysa. mudan guddoomiye kusoo dhawow dalsan t v waxaad si guud ina nooga siisaa kursiga ugu horreeyay doorashada golaha shacabka oo aad maanta qabanaysaan. bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. maanta oo ay tahay 27 November 2021 waxaa ilaahay suuro geliyey inaan bilowno doorashadii in badan ummadda soomaaliyeed ay sugaysay. kursigii ugu horreeyay ayaa maanta bilownay. aan hadda hawshiis ku jirnaa bilaaban doona haddii ala yihaahdo waa kursiga nambarkiisu yahay hoob 182 oo uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo haddana ah musharaxa u tartamaya kursigaas iyo inta la tartamaysaba. kursigaasaan maanta ku bilaabaynaa insha allahu. howl badan iyo tacab badan iyo shaqo badan muddo badan aan soo wadnay waxaa ilaahay noo suuro geliyey ilaahay mahadiisa ah in aan maaragtay aan bilowno kursigii aan bilowno kuraastii ay bilaabato hadda kadibna ay u socon doonaan si isdaba joog ah. maanta waxaan ku talagalnay 3 kursi inaan qabanno oo aan diyaarinay hawshooda iyo ergadii iyo wixii looga baahnaa oo dhan. kursigaanaan ugu horreeya insha allahu waa hoolkan iga dambeeya waa kan baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed oo loogu qaban doono 3 kursi oo ugu horreeyo dowlad goboleedka koonfur galbeed doorashada golaha shacabka. maxamed cabdicasiis salaad, wararka TV-ga caalamiga dalsan, magaalada Baydhabo. si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.